مقدشو وا اي فيديسا هورمركيدونا وا او دقدقيا نبادو وحا اي او هرسيدي دي بوليس حوغان ايو سحمد اي دادكا ايا قاديد كوبا كسي كورديان بوغنكا بادن ايا كاربون لابا اقسايدكا ايو عفكا بلشيد اي دران اويس داد بادن با رميستي ان آن اي مغالا دا قدهيغو احاين ميل ورون المها ايو وايلكا حدابا si loo helo BO ka caafimaad badan gudaha magaalada waxa la hindisay dhismaha deegaan tayo leh arta waa xafad casri ah oo dhawaan dhismeega laga hirgelin doono galbeedka magaalada Muqdisho gaar ahaan duleedka degmada Dayniile arta waa xafad aad u qurux badan oo ay hirgelinteeda iska kaashanayaan shirkadda Global Beam Construction iyo maalgashada Cali Qeyr Muhammad Anuur arta waxa ay ka kooban tahay 60 guri oo deegaan ah iyo 20 xarumood oo ah kuwa ganacsiga loogu talagalay arta waxa ay leedahay dugsi hoose dhexe dugsiga hoose dhexe ay xaafadani leedahay waxa uu isna dabooli doonaa baahida waxbarasho ee dadka ku nool xaafada fadan casriga ah waxa u dhan goobaha madadaalada bulshada sida garoonka kubadda cagta iyo waliba wixii la mid ah waxa oo kale ay xaafada carta leedahay bali ama barkad loogu talagalay in ay ku dabaashaan dadka deegaanku waa goob u qaybsan wayeelka iyo caruurta cid kastaana waxa ay ka helaysaa bogaagsi xaq jireed iyo xaq nafeed bale waxyaabaha aad halkan ka helayso intaa kaliya ma ahan ee waxaa sidoo kale ku yaala goobo nasasho sida beero yaryar oo aad u qurux badan waa beero leh meelo la fadhiisto biyo dhaceeno dhir iyo muuqaal dabiici ah oo ku raali gelinaya arta waa xaafadii ugu horeysay oo noocyada oo kala ah oo laga hirgeliyo magaalada Muqdisho xaafadan oo kulansatay guud ahaan adeegyada bulshada waxa uu dhismaheegu bilaabi doonaa sanadkan ina soo haya ee 2015 bisha January Arta Village.